telefishinka caalamiga ee badda cas ayaa saaka goobteeda ganacsi ku booqday aamina cali nafyar oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka khudradeyda ee iidaan annaga oo ka waraysanay waxa uu ururkani qabto sidoo kale aamina cali nafyar oo ka mid ah dadka soo dejiya khudaarta ee dib uga sii iibiya ganacsatada yaryar ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay khudaarta uga socoto waxaana ka mid ah hadaladeedii waxaana guddoomiye ku-xigeenka ururka iidaan waxaan ka halka goobtan iminka aynu ku sugano waa meheraddaydii الحمد لله رب العالمين جو قروح بدن ربضة أنتيو إلى هاي نبضي عاني نوغو كاني خضارتي وحكا ساي نوتش بنتهاي الحمد لله رب العالمين إلى هاي بام هذا إسكالة إن أدبد مواسنتهاي أغهرين أوركين إيدان وحو قبتو أوركيغ إيدان وحيابا بدن بو قبتا دادكا مركا أغهر سادتكا ديما تانغا عاونا إلا إيمك مدو دور سنابا خضرات دميل كلا لوغو مقادو een wixii arimeena la soo dirsay danyartana waanu caawinaa wixii arimaha Soomaaliland ee qarankana diyaar baan u noo wax badan maanu ka qabanaa masaakiinteeda waanu u naxnaa dawladdeeda mucaarad iyo maxaafid ba garabkoodan taaganahay waxaba yaraatee dhaliiloon u haynaana ma jirto alxamdulillaah rabbil caalamiin idinkana waan soo dhaweynayaa een aad baad mahadsantahay imika goobtan qanacsi aan ku suganahay adiga iska leh khudaartan aad iibisaan imisa nooc bay ka kooban tahay khudraddan iibinaa waxay ka kooban tahay noocyo badan wixii dheriga lagu dareeyay oo dhan khudradda hadday noqoto fruitskee la cuno hadday noqoto khudradda wax lagu daro hadday noqoto xawaashada oo dalka dibaddiisa inta badan laga keeno hadday noqoto waxyaaba Itoobiya laga keeno sida for example xawaashada oo kale afukaadada oo kale muuska oo kale liinta oo Egypt ka timaada ama Masar oo kale waxyaabahaas oo dhan baanu iibinaa waliba rabadaanadii hore rabadaantani aad sixirku uga jaban yahay jawiguna uga qurux badan yahay discount weyn anigu aamina ahaan aan u sameeyay bisha rabadaan ilaahay dirtii marka qiimihii markii hore aad siin jirtay qiimo ka duwan oo ka hooseeya qiimihii hore ayaad siis ayaad ka dhigtay markii hore siin jiray qiimo ka duwan baan siiyaa taasoo rabadaanta darteed aan u sameeyay diskoonka markii hore qiimaha info kale kilooga basasha imisa siin jirtay marka diskoonkii sameysan imisa ka dhigtay 8 kumaa siin jiray maanta waxaan siinayaa 6 kun baradhada 7 kumaa siin jiray maanta waxaan siinayaa 6 kun kilo kaarka 8 kumaa siin jiray maanta waxaan siinayaa 6 kun saasaan wax walba diskoon ugu sameeyay diyaarna waan u sii ahay baadama aanay rabadaanadii hore iyo rabadaanadan isku mid ahayn oo aanu qudradii helay wixii ilaahayna siiyo aanu ku xamdeynaa ilaahay wuxuu keenay annaguna qaybteeda diskoonka waanu siinaa dadkayga muwaadiniinta reer Soomaaliland ka gudoomiyahaan waxaad leedahay qiimihii markii hore rabadaantii hore maxayd ahayd khudaartu aad buu uga jabay qiimaha imika marka maxaa sababay soo dhan karnaa waxaa sababay labadii rabadaan ee hore abaar bay ahayd waa taad ugu dalka wixii ka dhacay rabadaantii iyo rabadaantii ka sii horeysay marka waxaan ku odhan karaa siiba saddexda rabadaan wax shaqo isku leeyahay ma jirto rabadaantan imika aad buu xulba jawiga qurux badan caanihii baa yaalla wax kastaa way yaallaan khudraddii baa yaal hilibkii baa yaal maasha allah kalluunkii baa yaal wax maanta inaga dhibin ma jirto alxamdulillah rabbil caalamiin sucaad maxamed qowdhan badacas tv argeysa